madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wafdi ka socday qaramada midoobay oo uu hogaaminayo ergeyga soomaaliya u qaabilsan michael catin kulankaasi oo qaatay muddo saacad ah waxaa warbaahinta markii dambe kulankaasi faahfaahin ka siiyey wasiirka arrimaha dibadda somaliland sacad cali shire iyo ergeyga soomaaliya u qaabisan qaramada midoobay michael catin wasiir sacad cali shire ayaa ku horreeyey hadalka waxaana uu yidhi halkan inoogu yimi wafdi ka socda jamcadda qurumaha ka dhexaysa uu hogaaminayo michael catin oo ah ergeyga gaarka ah ee xogeeyaha jamcadda qurumaha ka dhexaysa madaxweynaha iyo isagii wafdigiisuba ay la kulmeen waxaanay ka wada hadleen waxyaabo fara badan oo la xiriira shaqada iyo iskaashiga jamcadda qurumaha ka dhexaysa iyo somaliland waxyaabaha waxaa ka mid ah arrimo la xiriira siyaasadda dimuqraadiyadda nabadgeliyada dhaqaalaha mucaawinada siwa wanaagsan iyo jawi wanaagsan ayuu kulankaas uu ku dhacay waxaan rajaynaynaa insha allah in awalba xiriirkii wanaagsanaa ee wada shaqaynta ahaa aynu lalahayn jamcadda qurumaha ka dhexaysa inuu halkaa kasii socdo mustaqbalka aad baa umahadsantihin geesta kalena ergega jamciyadda qurumaha ka dhexaysa u qaabilsan soomaaliya ayaa isna waxa uu faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha ay ka wada hadleen madaxweynaha somaliland kulanka ay yeesheen sidoo kalena warbaahinta ayaa weydiisay maamulka hawada soomaaliya iyo somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey muran ka taagnaa michael catin hooyaha qaramada midoobay waxa uu sheegay in somaliland iyo soomaaliya iyo jamciyadda qurumaha ka dhexaysa xafiiska u qaabilsan hawada ee kawa ay arrimahaasi dib u eegi doonaan ay mudnayd buu yidhi in la ixtiraamo heshiiskii hore ay u wada gaadheen somaliland iyo soomaaliya based management is in the interests of both of everybody of the world in fact you cannot airspace cannot be an area of dispute because then it will shut down so I think there needs to be an immediate discussion between Somalia, Somaliland, ICAO, to clarify the basis upon which airspace management will be undertaken over the skies here. Again, to make sure that any misunderstandings are resolved. I know the Foreign Minister is going to be addressing this in the coming days. In fact, maybe you're in a better position to answer that question than I am. But ultimately, there has to be respect for the agreements between Hargeisa and Mogadishu as to the basis upon which this should be done. And if there are any misunderstandings about that, they need to be clarified because it is in the common interest of everybody that this is resolved. There is no win-lose situation here. It's either win-win or lose-lose. So I hope this is resolved as quickly as possible. Ahmed Hussein Chama, Star TV, Hargeisa.